qofka madaxweynaha cusuba kuma xira, maamul goboleedyada laftooda madaxdooda waa isbedeshaa kuma xira. Maxaa isku diraya dowladda federaalka amaba federaal ka hor markaad ra-iisul wasaaraha noqotay 2009 yani Puntland way jirtay, galmudugna dabcan waa tii Sheekh Shariif uu isaguna aada ugu dadaalay sidii ay u dhismi lahaayeen. Ilaa maantay inta madaxweynaha dalka soo martay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, iminka Xasan Sheekh joogo, iyo maamul goboleedyada oo madaxweynayaashooda isbedeleen, aad baa la isugu dhagan yahay. Marka marka xilka la isku wareejinaya loo ballamaa in dagaal uu jiro, arrintaa maxay salka haysaa? Niyo arrintaas waxay adatahay saddex adigu aan kala qaado. Haye. Mid waa sharciyadda dastuurka oo dee in la dhammaystiro. Runtii gaabis xoog leh ayaa dhinacaas ka jiray. Haddaan lagu heshiin sharciyadaha iyo siyaasadda iyo habka loo qaybsanayo mas-uuliyadaha, horta dhibaa dhacayo dee isfahamlaana dhacis. Ilaa iyo hadda annaga hadda markii labaad oon wasaaraha 2014 ilaa 2017 waxaan ku dadaalnay inaan dhammaystirno dowlad goboleedyada hirshabelle iyo galmudug aan sameynay. Waxaa jiray Puntland, Jubbaland iyo South West markay dhammaanayay, waxaan dhammaystirnay labadii kaleeto. Waxay muhiim u yihiin dhammaystirka statesku. Constitutional Commissionka waxa hadda jooga waa inta dowladda dhexe ee magacaawday. Statesku waxaa looga baahan yahay sid walba qof inuu magacaabo si reviewgii loo dhammaystiro dastuurka. Arrintaas gaabisaa ka dhacay. Dowladdii hadda tagtay ayay ahayd in ay arrintaas dhammaystirto, lama aadin. Waxaan rajaynayaa hadda runtii in ay dowladdu ku baraarugsan tahay arrimahaas, ee dhinacaas aado Constitutional Commissionka la dhammaystiro si reviewga dastuurkan hal mar dalkan sharciyadiina xirin lahaa oo dhan waa maqan yihiin. Marka arrimahaas horta waxay keeneen in isahmuwaac oo qolo kasta ay tidhaahda sharcigeenan kusii dhaqmaynaa inta sharciga laga dhammaystirayo. Midda labaad oo aan isleeyahay iyadana yacni dalka kan waxay u geysatay dhibaato wada shaqayntiisa ama political cohesionkiisa waa arrinta culturka siyaasadeed ee jira. Waxaa moodaa ama heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaatee in siyaasadii gudaha ee tii dowladda lagu salaynayo damaca qofka markaas yimaada federaalkunaasaas qof walba wuxuu ka fakarayaa see waqtigan waqtigiisa kale u soo noqota. Haddii mar dalku siyaasadiisa lagu saleeyay damac qof, wax badanaa khaldamaya, wax badan baa nala isku diidayaa. Horta midda labaad oo dhibkan haysta waa culturka siyaasadeed. Midda saddexaad oo aan isleeyahay waa muhiim maqan waa accountability-ga. Xisaab la'aan fiiri nin baa imaanaya ama federaalka ahaata ama state ka ahaaday 4 sano ama 6 sano haystaa, 3 sano iyo barbu wuxuu ku mashquulayaa sidii uu asaga siyaasiyan kursigiisa ama ugu soo noqon lahaa ama meel kale u aadi lahaa. Markii 3 sano ee bar la jooga qof kasta wuxuu leeyahay haddaan sharcigii doorashada xisayaxaya, haddaan waxaan sameynayaa doorasho waqti kale haligu daro waqti. Aaway baarlamaanka 6 sano laha, aaway dadkii dadka matalayay ee ha ahaadaan ama federal level ama regional level 6 sano laha lidaskan. Waa impunity, yacni qofku wuxuu rabo haleyn karaa, ma jirto hay-adihii 6 sanka ayaa weak ah. Arrintaas saddexaadna waa dhibtaagan. Mid afaraad oo aan isleeyahay, Soomaalida hadda maamulka iyo xoogaa dhaqan u noqoto waxa weeye, waxba lagu heshiinayaa maanta qolaa ka baxaysa. Sidaba waxaa roon haladooda mar haddii wax lagu heshiiyo in heshiiska la fuliyo. Hadda dhibaatada ka taagan aa aragtay dowlad goboleedyada iyo centralka ee wasaaradaha maaliyadda hadda ay soo saareen waraaq ay leeyihiin dowladda dhexe la shaqeynmayno. Horta dowlad goboleedyadu siyaasadooda waxaa loo baahan yahay inay qaangaarto. Waxaa moodaa mar kasta dowlad dhexe lama shaqeynayna siyaasad qaangaara maaha. Dadku ayagoo wax isku haya ayaa haddana la wada shaqeeya. Laakiin dowladda dhexaa khaladka iska lahayd oo waxa weeye waxaa lagu heshiiyey wax alla wixii supports dhaqaale ah oo ka yimaada banaanka in loo kala qeybiyo 40% 60%. Waa dhowita dowladdii hadda xukuumaddii tagtay ayaa 2 mar mise 3 mar ma garanaya kulli hadda si fiican ma hay, laakiin waa la sixi karaa, waxay ka gaabisay inay bixiso lacagaha serviceka fiiska la bixiyo gold bankigii la siiyey.
lacag 100 milyan hadda la keenay ayaa waxa la yidhi wixii la soo dhaafay oo dhan hadda laga bixiyay laga bixiyay lacagta la bixiyay 20-25 milyan meelahaas aan umalayn inay tahay waa sidaas lacagtii markii la saaray ayaa waxa la yidhi hal laga gooyay tii goolada la siinay waa sidaas goolada markii waa qaydiyeen ha waxa lacagta markii la saaro inta soo harta in la dhaw 46 ta loo kala qaado ilaa oo lagu heshiiyay waqti sideedaba khatarta waxa weeye wixii lagu heshiiyay laga baxay waxa uu ay keenayaan dalka kan inay lugaha qabtaan oo gadaal loo celiyaan anigu markuu afartaas arrimoodan runtii kusoo koobi lahaa dhibka ka taagan federal systemka aan haysano ama ha ahaad yacni federaalka iyo stateska isqabashadan iyo buuqan waxa salka ay ku hayaan afartaas